Diyaargarow weyn ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyadoo dadweynuhu ay si weyn ugu diyaar garoobayaan munaasabada maalinta Ciidul Fitriga oo fooda inagu soo haysa iyadoo aysan jirin wax cabsi ah oo markaasii dadweynuhu ay ka muujinayaan cudurka coronavirus faafaynta warkani waxa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Xasan Axmed waxaa lagu geejiray maalmo ugu dambeeyay ee bisha barakeysanay Ramadaan waxa socod ayaa garowga maalinta farxad ee ciida magaalada Cadaado waxa ka mid ah magaalooyinka si weyn loo diyaargarowayo ciida inkastoo ay jirto in ciidan sanadkan ku yeeshay caabuqa coronavirus ama COVID-19 waqtigu waa xilli habeen ah waxaan carweynka weyn ee magaalada soo buux dhaafay waalidiin ciidsinay carruurtooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo u diyaargarowaya maalinta farxad ee ciida oo maalmo quraa hadda ay naga xigaan ganacsatada ayaa cabriya dareenkooda ciida iyo sidoo kale waxyaabaha kaga duwan tahay ciida hore waxayna sheegeen in saameynta coronavirus oo jirta hadda bulshada ay si weyn ugu diyaargarowayaan maalinta ciida oo si weyn u iibsanayaan qaybaha kala duwan ee dharka waa maxsanta Xasan iyo TV-ga Kalsin TV iyo TV-yadeena soo booqday Xasan oo meeshan waa carwo Kuwait Electronics and Fashion Style oo ku magacdheer Mall Kuwait run ahaantii dadku way ciidayaan maalinta weyn ee ciida u diyaar garoobayaan runtii magaaladan Cadaado ee aan ku noolnahay ee aan u diyaarinay dadka ciida runtii waa maalin weyn la soo dhaweynaa insha Allah ta'ala lagamana dareemin cudurka adduunka laga sheegay manana saameyn alxamdulillaah waxa waaye dadkii ciidii u dirgaroobayaan alaabtii gadanayaan oo u soo diyaarinay alxamdulillaah wayna qaateen waana u iibinay insha Allah waa dadka u adeegaynaa Xasan saaxiibkii oo khasaaro wax waaye horta ciidan waa fiican tahay caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo jirto saas aawada laakiin cudurka uu na saameeyay oo maxaan ku raadaa businesska ahaato gaadiidka ahaato shacabka reer dadka uu saameeyay walaa anagu qasatan haddaan nahay dadka oo heeradleyda waxaan dhihi karnaa waxaa saameynta noo geystay waxaa ugu daran dhinaca gaayadka oo kala xirmay kadib waxaa iska cad inay qaaliyooday miciishada dalka gebi ahaanba waa arag kartaa adiga hadda oo kale markii la joogo ciidda hore waxay ahayd buuq saa'ida dad tiro badan maxaan ku raaday oo si saa'ida meel kasoo buux dhaafinaya laakiin hadda waxaa dareemaya 300 dadka inay maheeraag galaan laakiin ay sii jireen dhaqa aad u fara badan wallaahi waxaan dhihi karnaa xoogaa badan ayuu ugu bedelaya waxaan dareemaysaa xiliyadan oo kale dadka meel laga kala istaaga ma lahayn hadda waxaa dareemaysaa 15-16 kuu soo gelaysa marka saameyn xoogaa fiican nagu reebo wallaahi waxaan dhihi karnaa waa COVID-19 sababtoo ah lacagihii dhaqaalihii lasoo diri jiray xoogaa yaraaday u diyaargarowga ciidda ee sanadkan waa mid ka duwan sanadihii la soo dhaafay iyadoo ay jirto saameynta cudurka coronavirus waxaana hadda bulshada magaalada Cadaado ay muujinayaan inuusan wax saameyn ah ku yeelan doonin marka eegto bulshada halkan isku timid kama muuqda feejignaan ku saabsan cudurka coronavirus waxaana si caadi ah bulshada ugu caawinayaan goobaha la isku yimaado ee gudaha magaalada Cadaado galmudug ayay sheegtay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka in laga diiwaan geliyay kiisas ku saabsan COVID-19 tulinka laga bixinayo halista cudurkaasi waxaa u muuqata inay iska indhatireen bulshada magaalada xaruntu ah baarlamaanka galmudug ee Cadaado waxaa munaasabada ciidda sanadkan ugu diyaargaroobayaan si la mid ah sanadihii hore Xasan Axmed Maxamed Kalsin TV Cadaado.